kulanti wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada qorfeynta geeska africa oo toddobaadkan diiradda ku saari doono madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi isku shaandhayntiisa iyo waxaa haatan kusoo beegay puntland oo qalalaaso siyaasadeed oo doorashooyinka la halmaala ay hareeyeen siyaasadda amniga ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo qodobkii geeska africa oo kusoo qaadan doono suudaan oo markaas birta laysla dhexmarayo meydka dhaawaca iyo barakaco oo markaa cirka isku shareeno qodobadaas ayaanu toddobaadkan ku eegi doonaa haddii allaha wada la yidhaahdo waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan fadlan nala wadaaga goobaha kala duwana naga daawanaysaan iyo ra'yigiina shariifkaaba nala wadaaga qodobada aanu ka hadlayno ambassador maxamed caalimna ila soo dhaweeya ambassador soo dhawow sharafii karaamay noo tahay inaad mar kale waqtina siisay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkii cabdixafiid adiga tiimkaaga british somali t v iyo daawadayaashaada gaar ahaan waxaan salaamayaa barnaamijkeena geeska africa dadka daawada aad iyo aad baa u mahadsan tahay boqolkiiba boqol barnaamijka muddo dheer buu soo socday waana hala qaaday bulshada soomaaliyeed oga mahad celinaynaa daawashadooda sidoo kale waxaan si hagarlaara mar kale oga mahad celinayaa adiga laftigaaga oo qeybta ugu weyn ka qaata oo ra'yiga iyo siyaasaddu meesha marayso mar walba ummadda soomaaliyeed la falanqeeya waa kugu mahad celinayaa aynu ku bilownay madaxweynaha somaliland madaxweyne muuse biixi cabdi isku shaandhayn buu sameeyey doorasho ayaa soo socota qalalaasihii siyaasadeed qalalaasihii amni darro waa degay haatan waxaadna muuqata in doorasho loo dareerayo maxaa haatan kusoo beegay ay dadku isweydiin karaan isku shaandhayntan waa kuwa iska caadi ahayd sawa culays madaxweynaha soo food saaray sawa aragtidiisa uu u arkay inuu siiradan isku bedelay inay tahay soo dhow madaxweyne muuse biixi waxa uu sameeyey isku shaandheyn gaaban oo aan wada ahayn dhammaan golaha wasiirada sida wasiirka iskaashiga caalamiga ah wasiirka isgaarsiinta wasiirka waxbarashada umaranaya warfaafinta inuu bedelay baa umaranaya wasiir warfaafinta marka isku shaandheyntaasi uu ku sameeyey xukuumaddiisa meelay ugu muhiimsanaa muu taaban sida wasiirka shaandhiga wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa wasiirka caafimaadka muu taaban wuxuu taabtay wasaarado marka hore institutionkiisa aan si fiican uga muuqan bekoo isgaarsiintu waa iska private marka ka falanqayn ahaan dadka la daawanayay si ay ogaadaan madaxweyne muuse xilligu xafiiska yimid oo ahayd 2019 ilaa iyo hadda oo mudadu xafiiska joogo wuxuu ku bixinayay carqalado siyaasadeed oo kaga imanaya xisbiyada mucaaradka ah ururada bulshada saxaafadda xorta ah iyo beelaha degan somaliland marka isaguna uu ogolaan la-ayay inuu qaladkiisa caddeeyo uu shacabka la hadlo oo uu shacabka doodfurna ardayda jaamacadda la hadlo marka dhibka somaliland taagan ee maanta somaliland ay ka dhex baxday ilaa somaliland waxay ahayd dal ka baxay reliefka waxay dal dowdhis baa loo sameynayay waad maqashay sanduuqa horumarinta somaliland ee loo sameeyey oo wadamada denmark iyo british iyo marka muuse kolley taariikh way qori doontaa wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii ee madaxweynihii fashilayey rajadii shacabka somaliland maxaa ula jeedaa waxaa ula jeedaa musuq maasuqi wax kama qaban mataqaana oo dee dhulkii dadku leeyihiin baa la dhisanayaa waxaa la dhisanayaa ciyaalku meesha ku cayaaraya baa la dhisanayaa intuu xafiiska joogay qof musmaasuq looma soo qaban colaad beeleedyaa soo noqday aan marka soo noqnoqonaya beelihii deganaa darafyada ha noqdaan sool iyo sanaag beel artiga waqooyi iyo muxuu ahaa ciisaha iyo gudubiirsiga wada hadal toosa lama gelin heshiiska madaxweynihii ka horreeyay silaanya uu qaatumo la galay qashinku ku daray mataqaana kuraastii ay beelaha dareed ay lahaayeen ee horey u joogeen intii ay somaliland jirtay oo ay ka mid ahay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid ahay wasaaradda gaashaandhiga wuu ka qaaday marka waxa weeye deegaanka ee somaliland inta uu joogay wax dib heshiisiin ah ama oo inkasta oo ay doorashadii isasaareed uu sameeyey labada gole haddana wuxuu ku dhameeyey doorashadii khilaaf buu ku dhameeyey marka waxaan taasaan ula jeedaa
madama asagu uusan hadda naga joognaafayanadiisuna aysan naga jooganin waxaan xusuusnaa madaxweyne muuse biixi cabdi markii xilka uu yimid in la yidhi wax walba muuse handaraa buu geliyo musuqi ayuu soo afjaray ayaanu xusuusanaa oo naynaastaasu ay baxday una malaynmaayo inuu raalli ka yahay in kala kala garan maayo laakiin naynaastaasu ay baxday looguna bixiyey la dagaalanka musuqa. Waxaad kaloo soo hadal qaaday beeraha diraraya iyo dhibaatooyinka jira xilligii madaxweynayaashii ka horreysay ayay soomaalidu isdiraraysay, qabaayladu isdirarayeen. Wax muuse ku gaara ma ahan ayay oran kari lahaayeen baan isleeyahay dadka siyaasadda muuse biixi la dhacsan. Maxaa uga jawaabaysaa arrinta? May ka falanqayn ahaan anigu waxaan taaganahay dee Soomaaliland waxay ku faanaysay inay guurtidu tahay meesha ugu sharafta badan ee constitution-kooda kusoo dhismay, inay nabaddu tahay waxay kusoo caalamaareen. Waxaad ogeed tabliiqa siyaasadda allah u naxariisay Professor Galayr iyo Professor Axmed Sabci Sawtar. Waxaad ogeed saxaafadda xorta ah oo idaacadaha Soomaaliland ka hadlaysa oo dood badan ay jirtay. Marka ra'yiga aan wadatana aha muuse ma necbi, waxaan ka hadlayaa xaaladda jirta ee dhaqaale xumo, shaqo la'aan, khilaaf siyaasadeed, ururadii yar waa diiwaangelinaya oo uu ku fashilmay, golihii wakiilada sida fiican loo doortay oo lascaalad laga soo doortay oo buur laga soo doortay oo aan shaqaynayn oo aan noqonayn golihii sharci dejin dalka, maxkamaddii sore aan shaqaynayn, guddigii komishinka doorashada shaqaynayn, musuqmaasuqi aan shaqaynayn. Marka waxa weeye Soomaaliland inay waxa loo haystay inay Soomaalida kale geeska Afrika dhulkii Soomaaliyeed weeye ama arlo Soomaal weeye waxa loo haystay meel ay nabad ka jirto, dadka wacyigoodu sarreeyo. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo beelaan ku duulaynaa reer reer loo soo hubeeyo oo mataqaanaa beesha dhulbahdaan aan ku duulaynaaye ciidamo la soo diro. Marka ciidamo macamusley ah ama ciidamo mataqaanaa reemiyi ah oo beelaysan ayuu muuse soo gaaray Soomaaliland, ciidankii qaranka lama hayo. Marka waxa weeye markasta waxaan ka hadlayaa anigu nin jeclaysiga maaha, xaqiiqda jirtaan ka hadlaya Soomaaliland marna suurtagal ma ahayn in beera ciidan la weydiisto. Hadda heerkaasi maraysa yaa gaarsiiyey? Markaas madaxweynuhu u dhaartay gaarsiiyey, muxuu doorashada isugu dhejinayay inuu 7 sano haysto? Wuxuu doonay inuu 5 sano la doortay, 2 sano ku darsay, waa 7 sano. Marka 7 sano Soomaaliland ma sii gaari karto, waa laga qabtaa baan aaminsanahay. Soomaaliland ma sii gaari karto 7 sano madaxweyne muuse hayo, taasaan aaminsanahay. Ayay aad iyo aad baan kuu tixgelinaa ra'yigaaga oo kusoo dhaweynaynaa. Waxaa xusid mudan muuse biixi marar badan u hadlay meeshaas aad sheegtay inaynu ku duulayna, uu yidhi waxaa nagu dagaalamaynaa dad kale oo amniga kasoo horjeeda oo ay ka mid tahay Puntland iyo dad uu ku sheegay argagixiso, kuwaas oo Puntland iyo dadka ehelka waxgaradka reer Soolna ay si weyn ugaga dhiidhiyeen. Ra'yigiina la wadaaga saa u aragtaan waaye. Haddii aynu Soomaaliland agagaarkeeda ka kalluumaysano oo aynu joogno xaafadda jaarkooda Puntland, waa la isku afgaran la'yahay arrimahii khalaaso badan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Sheikh Cabdullaahi Deni qof iyo cod ayaan qabanayaa uu yiri Puntland meel ay kasoo noqoto ma laha, baabuurkiisuna wuxuu egyahay geerka dib loo wado inuusan lahayn, mucaaradkiina waxay leeyihiin, iyo odayaasha dhaqanka qaar ka mid a arrintaas suurtagal ma ahan. Aashii la yaqaanay ee 66-kii lagu soo caaramaalay ayaanu doonaynaa wax lagu qabto waqtigeedi la qabto. Waxaan u arkaa ka falanqeynaa, waxaan u arkaa Saciid Deni inuu yahay shaqsiga waxaan aaminsanahay ka fikiraa aniga fikirada dadku caawi inay qoraana fiican, waa shaqsigii Soomaaliya hami siyaasadeed ka galay ee ugu liitay ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Maxaa dhacay? Dhe fursado badan buu helay. Wuxuu helay doorasha lagu soo doortay, doorasho dadban ah, isagoo madaxweyne ah oo aan bulshadiisa u sheegin ayuu doorashada federaalka ka qayb galay, waa lagu guuleystay. Hadda mandate-ka waa ka dhammaaday, doorashooyin buu sameeyey consul ah magaalada caasimada ah ee madaxweynuhu filladu ka dhisan tahay, filla Puntland ka dhisan tahay oo garow ah, doorasho dowladda hoos ayuu ka qaban la'yay. Markaasuu wuxuu TV-ga lasoo taagan yahay, waxaan qabanaynaa doorasho cod iyo qof ah. Ninka garowa doorasho ka qaban la consul ah sidoo uga qaban karaa doorasho muxuu ahaa baarlamaani ah? Been waa la sheegaa, beenta intaan la-eg ee uu sheegayaan fahmi la-yani waa kulli maskax kulli intaan garanayn way dhaaftay. Dadkan u sheegaya inay meesha balaaya kan socoto
وهي انت انا اقول ان دورشة انا ديبو نقول اذا انت سيد عبد الله الدين سو جي ساتر وقفكي يقول لي تي واحد سؤال سو قالت دورشة وقالي ولو يقول لي سي دورة دورشة دورة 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 ان قد لا قد هذا قال حان قرو وقامو واي دورشة دي قول احد ديغانك لابد عصو سيدي او قد لغيان شخصي يقول لي تي سياسة تصالة تم ان سوماليا ولا ولا ترتمي هديلا برتمي قفن باقصو بحلا حسش محمود بيقرنيت أصلاً قصاب حي، تعصي وغيره يتقف ليته. سؤال شكله دور شدي يقول أحد ديجان كأوسيل عبد الله الدني أو قبتي وحي هاي دور شدي يقول رئيسي كنت سنة لقى قبت يقول هذا سومالي قف إيه عطى بدلاً لقى قبت إسكابر إيه كذا سومالي أنت ذاك له بدلاً لقى قبته مدحوين ياش يكون رئيسي كما أيسن يقول رئيسي إني قبتان إيش كده يواجري كما أيسن مردنا ساك مردلي مركي وقرو وكقبون وينه مركا عدد كسعيد عبد الله الدين سياسي دي سامح وغالكا او ريستو عليهم ارن جان باهور استاغي ان دقم ذا قروا ايو لما دقم وقال سعيد وقال وقال قبل الله محوكو يا قفكو اللي تعدى هو دكسي دكو دواسي يفهمان انو عاد فتكو هالله يميه وعن قاعد لايا ديغان كبودلان اما هنو قطة باريقة فوق او قاندلاي علولاي اسكو الشبن اي ايل قبلا شاه نغطو أما هنا قلت بولن تبري سيدا بوساسة قرنائية ماما صون بوساسة قرنائية وحيلة عرمائية ديغان كاس متقالنا محوها واعي ديغان كاس أما هنا قلت النوغان هنا قلت سيدا متقالنا برتلائية قروي ايقا هنا قلت أما الصول هنا قلت أما السناك هنا قلت أما هنا قلت محوها قرعاتي هنا قلت محوها ديغانا كلا كويالا ديغموين كاك وحوي دتك الدجن أياد إلا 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 قل دقب مال كسته أبود لك ترسل دتك الدجني ودد ونعكسن أو نبض الجعل أو إسأمان قلي أو بابورتو يودوين كده إنستوشن بود لنا أو ديوان قال كمجر وحوي بيرهس وضياش يعلم ماذا يوح وح وح قرطك أي اسم عملاء بود لنا وسيستم ير أو سوق الجورني أو سوغا يقرنوا الصومالي سويا فضل على البقاطي صومالي وماشي قروه يقولون الصوصات بركا وحن أقول لي هاي الددك النوع عاسع وحق لي وحن لي فكر وحن لك النوع وحوي وردتك قندلت جوغا إلا أي جوغا محوها جريبا إلا قراع جوغا إلا أي جوغا محوها ماشي اللي هدو محوها بران إلا أي جوغا بوساسو إلا قرر جوغا إلا قروه جوغا إلا قلدو جوغا dadkaas nidaam ugu talisa oo is faction ah oo tirkoble oo warqadale oo jirima jirin buulana waxa way 20kii sanadood muxuu aas waxa ma leeyahay inay hadda 1998 2018 la waatan bay ahayd 25 years maamul jiray oo soo gurguurana way xasinimada intaan la eego dooray maamul ku burburiyay magaalada madaxtooyadii buulana ku taali ayuu geesino doorasho u qabtay ku geysan way marka ma dadkaas deegaan madax isu gelinaya marka waxa ay noqon sara akar xaqqa Allah yizik khayr laqsi su'aashu waxay tahay doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka madani ba suurta gelin way musamma aradki ayaa suntuqyadii isbaara u dhigtay ee dhig ku daajay دوله دوره كما يسرولان ايدو رصاص بي كورتي كوفتي اكو ديغاد كا غديكتي سؤاش وحوي حدي دورشدي غلها ديغانكا اي سعيد عبد الله الدني او بلال مركي غور ريسي كاستورتي غليي تاريخ دغشاي اي ددكي ان غوب جوغياشا سوماليدا اهين اي كمركعين برفكت ما اهين لكن وحي دانتي وحي هوري اسو جيري حدي ايسن معارض كهور استاغ لهين سؤاش وحي تاي صدح لدغمو ay garow ka mid tahay doorashada oo ka qabsoomi lahayn mise kama qabsoomi lahayn wii su'aasha aan su'aasha jawaabteedu dadka oo dhan markaad wareysatid xataa qaar mucaarad ka mid ah oo anagu aan la hadalnay waxay yiraahdeen way suurtagali lahayd dani wuu ku eedlayahay soomaa waxa weeye wari su'aashaad weydiinaysaa toban jeer baan kaaga jawaabay qaabka u duusan kaaga jawaabaya waxaan ku yiri doorashooyinka dhacay ee ka dhacay magaalooyinka weyn hore wax way lahaayeen gudiyo deegaan way lahaayeen guddigu baa lahayd boosaas aan lahayd galkacay aan lahayd waa la isdooran jiray waxaan la isku dooran jiray kuraasta sooqi doorashooyin dadban oo dowladda hoosaa jiray waxaana lacag beesha caalamka bixisay waa runta
سيستمكو إساقو كيري أيا حدا لغو دورتي دولدا هوسي إيا حدا وحان كهاد لينا مدوحوين هم مين ديت كوا كدا ماريا كورسو إساقي حل نبانا دي حدا إساقي حل نبانا دي مغالا دي إفنيين وحين إيرا دورشو حل لأيالي اللواتاني أفرطا بشا روحة ديسمبر دورشو هال قوفي هال عضا وقلها وكيلنا دي مدوحوين لغو دورنيا والحقيقة لغو نغاقيا مغالا دا عاسمت دا أهيد إبهلمان كويالي أيا صوت نميس tir laadahay aqaladi hoose dowladi hoose dadkiina dadkii buulana waa dad nabadeed oo ilaa iyo guldugo ilaa qaldo ilaa galkay meel kasta ilaa garacad dadku iyaga is amaan galiya odayaalba jooga nidaamka ka jira waa nidaam lagu heshi waa heshiis bulsho buulana heshiis bulsho ka jira hadaa tagtid ay odayba laga consul bay leedahay maamul bay leedahay hadaa qandaladeed way leedahay waxaan ka hadlayaa marka aan ka falqeynahay xaaladda buulana ninka madaxweynaha ka ah ee mandate ka dhamaaday iyo baarlamaanka mandate ka dhamaaday iyo wasiirada mandate ka dhamaaday haday yiraahdaan waxaan doonaynaa doorasho cod iyo qof ah oo baarlamaanka iyo madaxweynaha soo dooranayo waxa kama suurta galayso waa qof waxa ku fikiraa waa siyaasi ugu xuma Soomaaliya inta xasuustaalo qof ugu liitiga bisare way ama soo raadi aad ama soo tahay waxa rabnaa in qolbkaas hal daqiiqo oo kala siino sidee u aragtaa haatan in doorasho loo qaban karo ee maamul goboleedkaas ka hirgasha dhiig aan ku daadanin oo xor iyo xalaal ku dhacda anigu waxaan u arkaa in siciidani hadduu ilaahay ka baqayo oo nin wax fahamsan yahay oo dadkan dhibaataysan ee duruufo adag ay jiraan ee dagaalada jiraan inuu doorashada dadban lagu diyaar garoobo beelihii iskood uga hara la arko inta lasoo doortay madaxweynaha maalidka la siiyey iyo golaha wakiilada maalidka la siiyey ee tubta doorashooyinka ay sii wadaan iyadoo mar kasta la sameynayo diiwaangelin sax ah iyo tirakoob sax ah iyo mataqaana qaab sax ah oo aan dib dambe hadda baarlamaanka jira howlahaasoo dhan saddexdii sano ugu horreeyey siciidani 18 kii baa la doortay 18 19 20 waxa laba qaban haddana waa ku doodan korona yimid ee korona ka hor ahayd marka qaabkaas waxa la muuqataa in doorasho dadban la aado madaxda timaada ay shalayba dad shalay fiiri allah uu naxariistay cadda muuse caawa naga hooseeya waa sarkaal elit waxa la yidhaha saraakiisha akademiyada dhowr iyo labaatan sano ayuu wuxuu ku noolaa kanada dumarqaadi meel dumarqaadeed buu ku noolaa Abdoulaye Gass waa nin isaga oo arday Mareykan tagay oo nolosha hoos ka soo bilaabay ilaa uu assistant professor jacad ka noqday Mareykan buu soo dulqaad u soo arkay Farole waa nin isagoo yar galay dowladnimada oo sarkaal canshuur ururiya bilaabay ilaa uu ka gaaray gudoomiye bangi uu ka gaaray marka intuba way soo arkeen intaasna Australia u degree dulqaadiyadu way soo arkeen way yaqaan dulqaadada siciidani weligii qurbo ma degin yurub meel ma tegin ma tegin durqaadiyada markaa isagu meesha ku soo arkay wax si kale u yaqaan umranaya durqaadiyada waxa weeye heshiis bulsho oo bulshada la tirakoobo dadkaas oo dad madaxweynaha ka horreeyay oo midna Australia ku noola midna Mareykan ku noola midna Canada ku noola ayaa hirgelin way hagaag su'aal kale rabina ka weydiiyo laakiin waqti aan eryanayo no problem dadweynahan u deynayna oo kaga mahadcelinaya boqolkiiba boqol waqti badan baan gelinay doorashooyinka Puntland haddii aynu eegno siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga Muqdisho maanta waa ka roontay maalmihii hore qaraxyadii dhici jiray ma jiraan dowladda Soomaaliya dadaal fara badan bay muujisay see waa aragtay arrinta haweeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa xagga amniga ah iyo degenaanshaha xamarka jirta ee leeyahay qaraxyadu way yaraadeen inkastoo xafiiska uu joogay ee qaraxyo ay dhaceen oo hoteel la weeraray haddana inta way ka yaraadeen waxaan u arkaa inay tahay saraakiishu in ay resource badan oo dhaqaale ah lagu bixiyo oo lacagta ciidanka lacagta Imaaraadka ee 10 milyan ah inay wax badan ka qabatay sidii waagii horeba ciidankii uu mataqaanaa uu soo saaray ninka leeyahay khayr ku ree wasaaraha ahaa oo Imaaraadka marka waxaan aaminsan yahay dhaqaalaha Imaaraadka ee amniga lagu bixiyo inuu xamar wax badan u qabtay wax badan ka taray marka waxaa leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo bilowgii hore qaraxyo ay jireen hoteeladii la qaraxiyey Ruushka aynu ka warqabnay xayaad iyo wixii ka dambeeyey dowladdu wax weyn bay ka qabatay xagga amaanka
دخل العياد بقى الله هلا أمريكا أو أحتر له أو بتقارنا دقالة في عبا الله هلا أو إلا توين مليون شيء توين مليون وجوكته مشارة عيد ما الله صوت طابري أو رجوز طابري ودك أوغندا قارو حلوش تبر اللي إريتريا فك هاد استيج الكويت يا أمريكا يا هاد الجرائد بوفي عيا اللي بيتاج تروحوي تلياش عيدا كا يتلياش إتلجنسية يكو بتقارنا هدي أي هلان هاب فدرالي بكوز أمنو بقال المودشو ويكال حران تاي بركا أفقو يبلعد يمركو يجوهر دقائن كسر بركا وإن مامنوكا بتقان فضرالكا استراكيش فضرالكا أي إلا هدو حد مودا إنو كتاقية هاي إن أقوانتي أمنوكا مقان تاي أقرت أدي أدوكو مادعيني يا صاحب وما صنتاي داودة إن كنا نسولوين لها الخضبة نوحري waxaan ugu farxaa amaanka dalku inuu soo roonaanayo gaar ahaan caasimadda xayla caasimadu waa meesha caalamku uu Soomaaliya ka eegayo qof kasto oo Soomaaliya ay xil ka saaran yahay inuu amaanka qayb qaato ciidamada laamaha amaanka uu garab ku siiyo inay amaanka sugaan si dadkeena iyo dalkeena uga soo baxaan qarax dhig daata ee Soomaali fashilantay waxa ugu dambeyntii aan soo roon waqtiga uu yareeyay Suudaan waxa ka socda leeyahay waxa la arag oo la maqal gaar ahaan Darfur maxay nu kala soconaa ilaa iyo haatan waa maxay sa ergigan UN ta ay ka hadlayaan ee Suudaan ay leedahay hada laga wato soo dhaw ee dalka Suudaan oo ah dal waqti dheer xurriyad haystay oo ah dalalka Afrika ugu taariikhda dheer oo dad xuduudka ugu badan qaarada Afrika leh oo dad xadareen ah oo bataqan ayaa dhibaato waxa ka taagan ethnic dagaal silence war civil war waxa ka socda qabow oo qoyr socda oo dadka la xasuuqayo marka ciidamada oo Hamdani iyo General Burhan oo dowladda Suudaani matala iyo Hamdani oo matala ciidan kan RSF leeyahay taqaan oo ah ciidan madax banaan ayaa waxay ciidanka RSF ayaa waxay xasuuqeen shacabka degan Darfur guriyay ugu galeen ciidash ka sumeeyeen mataqaana marka ethnics marka waxaad moodaa dagaalka Suudaan inuu ilaa hadda la sheegin oo la isku haysto dad asal ahaan Afrikaan ah iyo Carab oo nimankan jajaniin la yahdo marka waa la isku dhex qabaa labada qowm isku dhegan marka adduunku waa ka aamusay marka Suudaan saxaafadda caalamka mar dambe laga leexiyay magarana wax looga leexiyay dagaal xun oo suqeeyay Suudaan ka socda ilaa hadda airport-yadu ma socdaan Suudaan waxa looga baxaa Maraakiib baa looga baxaa marka jajawinta iyo mutaqaadna nimanka kale qabaa'ilada kala ah dega ayaa mutaqaadna aad isku xasuuqaya marka ilaa hadal wada hadaladii Suudi waa lagu fashilmay Mareykanka wada hadal uu diyaarinayay EU waa lagu fashilmay marka labada jirni heshiin ma rabaan marka inay hadda dowladda Suudaan ee General Burhani uu hoggaamiyo xilaadeen xafiiska ilga gaarka ah ee Suudaan dalka ka baxo dalka sharaf ku balan kama garanayo kulo ku qasbiir ku baxa ka baxay kulli aan ambassador waxa jira arinta ku saabsan arabta iyo dadka afrikaanka ah islaaniya dad badan oo reer Suudaan markaad wareysatid waxay leeyihiin arinta asal iyo raad walaha waa arin galbeedku ay shidayaan oo marka dadka carabta ee loogu danleeyahay ee kadib markii laga helay Suudaan gaar ahaan Darfur shidaal fara badan ayaa arintan soo horbaxday soo shacbaxday Suudaanku ayagoo madow iyo cadaan bale way waligood isla noolaayeen suruuna kama jira arinta kor hawaye history ayaa ah nimankan Suudaan waligood ba history ay isku haystaan oo ah in dadna ka yimaadeen gobollada Shaab ay ka yimaadeen oo ay mataqaana xilliyadii xadaaradu ay ka bilaabeen isagaarada wabiyada musabitaaniyiinti iyo xilliyadii mataqaana ee diin Islaamku ay soo bilaabatay marka ay de kulli carabnimadu illa iyo wixii digta soo gaadha Ethiopia soo gaadha Somalia soo gaadha marka qabaailada badan baa sheegtay asalkooduna carab yihiin example oo kale daaradku Soomaali joogay kula carabaan carabna maaha Suudaantuna waa nooc ay soo carabiga ku hadasha marka carabiga lagu wada hadla marka fiirso dagaalkii koonfurta Suudaan ee lagu kala gooyay Suudaan wuxuu ahaa dagaal diimeed buu ahaa oo masiixiyiinta ah haddana dhaqanka carabeed iyo mataqa islaamnimada iyo culture-ka iyo sharaxa iyo mataqaana muusiga intuba mataqaana dhaqan carabeed oo weyn baa ka jira Suudaan
baqartay ugu dambeyntii aad u soo koobay haddii si qoladan hadda aad sheegtay aysan ahayn carabiye gala kulli taariikhda soomaalidu ayaa kutushti soomaalida histori walagu yaabanya waa la gelinaya soomaal meesha gasho marka hadii kulley waxaan sheegaya waxay dadku aaminsan yihiin waxaan taariikhda in la qariyo maaha ee antropologiga soomaaliya allah una xadiisa brofesor gaabi soomaalidu wuxuu ku sheegay inay asal ahaan ay kasoo jeegaan dadkii ka yimid gobolkan mataqaanaa boqortooyada aqzab ee ka dhalatay webigan niil agaaradiisa marka inay xagga iyo nuumiyiinta ilaa iyo xaggaas isku tirayaa marka wuxuu yidhahda oromada iyo soomaalida iyo canfarta waa isku hal ethnic oo kutush laisku yidhaahdo marka haddee ma garan wax ka runaya waxbeena ee kolley luqaduhu way kala fogyahin luqadda oromada luqadda canfarta luqadda way kala fog tahay soomaalida haddana waa xoolo dhaqato marka soomaalidu geela dhaqanka geela dhaqan carbeed weeye dhaqanka geel marka meeshuu geel joogo dhaqan carbeed baa yaala. Kusoo dhawow applicationka casriga ah ee Baysi waa application casri ah oo kuu fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Baysi ama booqo websaitekeena www.baysi.com. haddaba macmiil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Baysi ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Baysi ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Baysi Play Store-ka ama App Store-ka mobilka.